bulshada beeraleyda tuulada xamaas oo ka tirsan degmada ceerigaabo ayaa iyadoo xilligan roobabka dayrtu deegaanada ka curteen waxay shabakadan caalamiga ah ee odweyne news uga warrameen dhibaatooyinka ka haysta dhinaca beeraha iyo baahiyaadkoodaba waxaana xubnaha guddida beeraleyda xamaas ee arrimahaas ka hadlay ka mid ah Saciid Maxamed Saalim waxaanu ka hadlayaa dhinaca beeraha iyo dhibta ay qabaan iyo boholaha ku furan runtii waa dee la arkaa xag sare iyo xag hooseba waa ka furan yihiin waxqabadna waa u baahan yihiin dhinaca dawliga dhib badan baa naga haysata oo dhulka daadadku soo maraan oo aanay waxba ka xigin ee dixdii oo soconaysa beeraha soo gasha dowladdu waxba nooma qabato marka waxaanu ilaahay ka rajaynaynaa waaga ay wax noo qabato inaanu anuna ka soo baxno wixii nala gudboon ee ah dhinaca cashuuraha beeraha laakiin waxa ka horeysa waxqabadka dalka in wax loo qabto marka ay wasaaradi jirto ama sidee la danaynayo dadka dhibaataysan annagu waxaanu leenahay waxa naloo qabto waxaa isaguna arrinta warbixin kooban ka bixiyey maxamed cabdalla ismaaciil haaruun oo isla guddidan ka mid ah annaga halkan waa beeraleyda xamaas baa la yidhaahdaa yacni dowladduna way ogsoon tahay wax caawima ah oo yacni hadday boholo tahay iyo hadday beero tahay iyo hadday iskuulo tahay inta aad arkabaa kaaga filan marka wax dowladdu noo qabatay may jirto cashuurna dee meeshii wax loo qabto dowladaysan oo dowladdu og tahay baa cashuur ka soo baxda annaga waxa wax naloo qabtayna ma jiraan wax cashuur oo aanu u haynaa dowladda waaga boholaha iyo nala ka xidho sidhadh iyo nala siiyo waageedatee arrintan ayaa daba joogta hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda beeraha somaliland faarax geedoole oo xarunta maamulka gobolka sanaag ee magaalada ceerigaabo kula shirayey qaar ka mid a waayeelka deegaanada beeraleyda gobolka sanaag arrintaanu socdahay waxba soo warwareegi maayeen waa cashuurtii beeraha beerta waraabka haddii ay shahaadad haysato halka hektar waa 20 kun oo laana sanad beerta roog haddii ay shahaadad haysato waxa weeye sanadkii halkii hektar waa 104 dhinac waa 5 si kastaba ha ahaatee xilligan ayaa waxaa muuqatay dhibaatooyin dhinacyada boholaha ku fidaya iyo daadadku ay ku hayaan beeraleyda deegaankaas taasoo xukuumadda somalilandna dhinaceeda laga filayo waxqabadka badbaadinta beerahaas cabdulaahi xuseen darwiish shabakadda caalamiga ah odweyne news tuulada xamaas